cabdirashiid janan iyo ciidamo oo wato uu ku sugnaayo gobolka Gedo ayaa la sheegay in weerar culus ay ku qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland kuwaas oo la sheegay inay hareereeyeen isla markaana ay ku fureen rasaas xoog leh iyo sidoo kale hub oo culus kuwaas oo la sheegay in loo adeegsaday ciidamada uu watay cabdirashiid janan oo ku sugnaayo gobolka Gedo go'doon xoogan oo la saaray janan iyo sidoo kale ciidamada uu watay oo ka tirsanaa kuwa nabadgelyada iyo sidoo kale kuwa ka tirsan beesha Mareexaan ayaa halkaas la sheegay in weerar culus lagu qaaday isla markaana la go'doomiyay beesha Mareexaan ayaa la sheegay in walaac xoogan ay ka muujisay ee maamulka uu hogaamiyo Axmed Islaam Axmed Madoobe kaas oo sheegtay in haddii arinta sida ay ugu sii aamusto ay dib ay ugu imaan doonto ee beesha Mareexaan ayaa iyaguna sidoo kale isaga cararay ee gobolka Gedo oo la sheegay inay isaga qaxeen halka iyo dhinaca Etoobiyana ay sii galeen kadib markii la sheegay in ciidanka maamulka Axmed Madoobe halkaasi ay tageen iyagoo sidoo kale wada gawaarida noocyadeeda culus iyo hubub oo kala duwan oo culus kuwaas oo la sheegay inay u adeegsadeen magaalada bartamaha dhexdeeda maamulka hogaamiyo Axmed Islaam ayaa ugu dambeeyay go'aan rasmi ah ku gaaray inay soo afjaraan cabdirashiid janan iyo sidoo kale inta dawladda Soomaaliya ka socoto ee halkaasi joogto iyo inta taabacsan baa u dagaalama ee danaha dawladda ee Soomaaliya ciidamada beesha Mareexaan ee macawisleyda ayaa go'aan qaatay iyaguna isaga cararay ee gobolka kadib markii la sheegay inay bacsadeen ciidamo ka tirsanaa ee kuwa maamulka ee Jubbaland halkaasi ay isku farasaareen labada ciidamo ugu dambeyntiina qasaaro noocyadiisa kala duwan oo soo gaartay beesha Mareexaan ayaa la sheegaa inay go'aan ay ku gaartay in dagaal toos ah ay la gasho ee maamulka Axmed Islaam ama iyaga uu ka adkaado ama in iyaga toos looga adkaado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa wada qorshe culus oo weerar iyo sidoo kale siyaasad isugu jirtaba halka dawladda Soomaaliya kula dagaalamayo siyaasad dhinaca gobolkana uu ka wado dagaal xoogan kaas oo ku baxsanayo cabdirashiid janan iyo sidoo kale ciidamada ee dawladda Soomaaliya halkaas kaga sugan dawladda Soomaaliya ayaa beesha Mareexaan u balan qaaday darajooyin iyo sidoo kale hub noocyadiisa kala duwan iyo lacago oo aad u tir badan kuwaas oo la sheegay in ugu dambeyntii beesha Mareexaan ay go'aansatay xitaa sidoo kale in loo geeyay tuutaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku labiseen si ay ugu dagaalmaan danaha ee gobolka halkaas ee dawladda Soomaaliya doonaysay inay ka asaasto ee New Jubbaland janan iyo ciidamada ayaa ugu dambeyntii lagu go'doomiyay ee gobolka Gedo halkaas oo la sheegay inaysan meelna uga bixi karin halka ciidamada macawisleyda ay u sii carreen dhankaas iyo Ethiopia ay sii galeen waxaase la sheegaa in maamulka Axmed Islaam oo heshiis dhinaca kale oo la galay Ethiopia taas oo sidoo kale garab ku siin doonto ciidamada halkaasi u galay inay u gacan geliso ee maamulka Axmed Islaam qorshaha Axmed Islaam ayaa in gabi ahaanba ee gobolkaasi mar kale gacanta loogu dhigo sidoo kalena oo nidaamkiisa gacanta ku soo celiyo horey ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu heshiisiyay gobolkaasi iyo sidoo kale Axmed Islaam dibna looga celiyay gacanta maamulka ee Jubbaland horey ayay ahayd markii maamulka Axmed Islaam iyo sidoo kale gobolka Gedo reerka dega ee beesha Mareexaan ay isku dhaceen kadib markii beesha Mareexaan ay go'aansatay inay iyagu ay yeeshaan maamul u gaar ah oo ka madax banaan ee kan Jubbaland madaxweyne Xasan Sheekh xilli mudeedkiisa hore ayaa sidoo kale ka shaqeeyay sidii la iskugu soo celin lahaa ama gobolka Gedo looga dari lahaa ee Jubbaland ay ugu mid ahaan lahayd marka waa markii labaad ay isku dhacaan balse markaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale diyaar u ah in gobolkaasi ay go'do isla markaana ay yeelato ee maamul ka madax banaan ee kan imika uu Axmed Islaam uu haayo maadaama dawladda Soomaaliya aysan aqoonsaneyn inuu Axmed Islaam yahay hogaamiyaha dhabta ee maamulkaasi Jubbaland halka Axmed Islaamna isagoo sidoo kalena aqoonsaneyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedana ay joogaan ciidamo taabacsan dawladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo lagu doonayo in halkaasi lagu asaasiyo New Jubbaland wasiirka amniga Firtaagna uu ka noqdo madaxweynaha ee maamulka New Jubbaland Axmed Islaamna ugu dambeyntiina Kismaayo ciidamada dawladda Soomaaliya ay la gasho gacanta markay ku soo dhigtana ay la timaado Muqdisho si halka looga maxkamadeeyo taabadalkeeda hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam wuxuu wadaa qorshe culus oo san ka ogolaanaynin marraba in gacanta lagu soo dhigo isagoo sidoo kale soo iibsanaya hubabka kala gedisan ee noocyadooda iyo kuwa oo aad u qaalisan hub casri ah kuwaas oo isku diyaarinayo inuu ku difaacdo ee maamulkiisa haddii ay dhacdo in dawladda Soomaaliya weerar ay u qaado dhanka iyo Kismaayo ayaa la sheegay in lagu dhaxarkay ciidamo cusub oo hagaagsan kuwaas oo la sheegay in laga soo tababaray dalal ay kamid tahay Ethiopia iyo Kenya oo si qarsoodi ah loogu soo dejiyay magaalada Kismaayo
ugu dambeyntiina diyaar u yihiin inay taageeraan hogaamiyaha maamulka ee Jubbaland Axmed Islaamna garab ay ku siiyaan sidii ay uga hortagi lahaayeen ciidamada la sheegay inay xureyn doonaan ee Kismaayo isla markaana ilaa iyo caasimadda ee Kismaayo gacanta loogu soo dhigi doono New Jubbalandna ay caasimadeeda ku meel gaarka ay noqon doonto ee gobolka Garbahare. xiisadan culus u dhaxaysa dowladda iyo sidoo kale kan maamulka Jubbaland waxaa la sheegaa inay cakirantay isla markaana ay soo socotay in muddo Cabdirashiid Janan imika ayaa la sheegaa inaan la ogeyn xaaladiisa rasmiga iyo waxa uu ku sugan yahay kadib markii ay bacsadeen ciidamada maamulka ee Jubbaland halkaasina kuwa beesha Mareexaan iyaguna ay carar cagaha wax ka dayeen sida ay sheegeen ciidamada maamulka ee Jubbaland waxaa la sheegaa inay carareen dhanka iyo Itoobiya ugu dambeyntiina halkaasi isku dhiibeen maadaama aysan haynin meel kale oo ay u baxsadaan kadib markii ay xeersadeen ciidamada maamulka ee Jubbaland. arrintan dagaalka culus ciidamada maamulka Jubbaland beesha Mareexaan ayaa sheegtay inaysan u adkeysan karin dhibaatada iyo sidoo kale burbursiga lagu hayo ay Axmed Madoobe u geysanayo ee gobolkaas iyo bahdilaada uu ka dhaxwado. waxay sheegaan beesha Mareexaan in yar iyo weynba ay diyaar u yihiin markaan inay la dagaalmaan Axmed Islaam si halkaasi looga qabto gacantana ay ugu dhigaan isla markaana iskaga saaraan waxay ku sheegeen inuu gumeysanayo hogaamiyaha imika haatan ee maamulka Jubbaland. beesha Mareexaan waxaa la sheegaa sidoo kale waxay waan ay la wadaa ee dowladda Soomaaliya sidii ay ka yeeli lahayd gobolkaasi ciidamada macawisleyda gaarka loo tababaray marka laga reebo halka carray ee maanta kuwo waxaase jira ciidamo kale oo loo diyaariyay iyaguna oo macawisleyda beesha Mareexaan inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Axmed Islaam. dowladda Soomaaliya ay doonayso keliyaba in beesha Mareexaan iyo ay sarkaan iyo Axmed Madoobe maamulkiisa si dowladda Soomaaliya halkaasi ay loo dhihin gacan inay ku leedahay oo kale ugu dambeyntiina gacanta maadaama iyagu dadkaasi ay yihiin dadka xaqa u leh ee kursiga iyo maamulkaasi ee Jubbaland inay iyagu ay ka taliyaan markooda sidoo kalena dadka deegaanka ehel u yihiin. dowladda Soomaaliya qorshadeeda culus ayaa sii wada iyadoo sidoo kale la sheegay in beesha Mareexaan ay u sheegtay in wax kasta wax allaal waxay u baahan yihiin ay dowladda Soomaaliya kaalmeyn doonto. sidoo kale wasiirkooda amniga ee Firtaagna dhinac taagan yahay Cabdirashiid Jananna uu yahay qofka imika garab taagan ee ku sugan ee gobolka laakiin imika go'doon uu ku jira ay sheegtay dowladda Soomaaliya inuu halkaasi la joogi doono dantooda wixii iyo fariimaha iyo dhibaatooyinka ay qabaan beesha Mareexaan ee dhowrkii sano la soo dhaafay ay kala kulmayeen hogaamiye Axmed Islaam ay u soo gudbiyaan qofka halkaasi joogo ee Cabdirashiid Janan isla markaana taliyaha nabadgelyada dowladda Soomaaliya maamulkaasi kadibna isagoo qaadi doono fariinta uu gaarsiin doono wasiirka amnigana uu gaarsiin doono madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si wax looga qabto dhibaatooyinka beesha Mareexaan ee gobolka halkaasi ka jira si loo gaarsiiyo gargaar noocyadiisa kala duwan raashimo iyo sidoo kale gargaarada caafimaadka ee muhiimka maadaama gobolka la sheegay in xilli kastaba ay soo weerari karaan ciidamada hogaamiyo Axmed Islaam halkaasina ay ka geysan karaan dhibaatooyin noocyadiisa kala duwan gobolka idin la go'doon ay saari karaan.